أن لبدي مدحوينه كهري من اللح بلاد الله قدره من هل سنة الله قدره أستغي والله بلاد أغسي دمانت هاي أيا مارتي هوي خديان لغيت تاغي هاي هوب أرورس إيه كبير إيه مشترحين مدوبي وكل قوات هالقبيلة إيه وحاس أجرا مركو وحاس إنا إذن كقد قواهي ومارتي واجب سارا وإنا إذن شيخو ماشا وحمر عيان حالدنا حد مير أخباراتي أقدم بي أن gudada koobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hore ay ku sheegay waa gabigooda waa abgaal in baabuur gaashaan iyo adeeg iyo tagniga farabadan waa haystaan gudadaas in urur ka mid ah ayaa waxa xukuma nin la yiraahdo Sanay Cabdulle oo gaashaan la dhaxa ninkii Sanay Cabdulle ahaa xalay magaalada Kaaraan iyo Yarshidii xaafadaha abgaalku u badan yihiin tagniga ayuu soo galiyay baabuurta dagaal ayaa gudaha la soo galay oo waa diyaar garoob ayaa Sheekh Shariif laftiisana waaye oo taliyaha xoogga xataa waa abgaal laakiin waa iska laf yar waaye oo laangaaba wiilkan oo Sanay Cabdulle liiraada ka laandheereysan oo nimankan agoon yar liiraada Sheekh Shariif ka dhashay Xasan Sheekh xataa waa iska waaysla waaye oo laf yar waaye oo maartay markii liiraada abgaalka xagga dagaalka iyo hubka iyo nimanka kacsan waa nimankan harti abgaal liiraado oo maartay laandheeraha nimankaas waaye in maaragtay ninkaas Sanay Cabdulle liiraado magaalada Muqdisho mararka qaarkood markuu baabuurta tekniikada baabuurta dagaal ku maraayo meel checkpoint aduu ku soo aado oo ay askarta birta dhaqso qaadi waayaan xataa askarta intuu laayo ayuu qoryaha ka qaataa maana wiil iska kibray oo sharci qabanaya iyo cid hor istaagi karta iyo ayuu hore u ahaaba haddana waaba ka sii darayba oo ayaan dhexdaas xataa muuse suudi iyo dowladda isqabtay markaasuu maaratay lix boqol iyo afartan nin ayuu fronta kasoo saaray oo wuxuu soo dejiyey balcad qaarna magaalada Muqdisho soo geliyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa u tagay oo habargidira iyo saraakiil boliis iyo dad loo diray wafdi ayaa u tagay wafdigii u tagay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga uu ku jiro oo abgaal xataa wasiirka amniga waa abgaal intuu baabuurta xabada karin horta iyo hubka ka dhigay ayuu yiri idinkoo hub la'aan ayla hadlaysaan haddii kale waa idinkoo dhan dabka idin saaraya markaasay ogolaadeen inay hubka ku wareejiyaan markaasuu la hadlay wuxuu yiri magaalada Xabar shan askari oo ciidankayga ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho ayagoo habeennimo iska dhex maraya ayaa boliisku qoryo ku qabteen markaasay qoryihii ka qaadeen shantii qory haddaan hadda la ii keenin wasiirka arrimaha gudaha iyo Saadiq John nin la yiraahdo General Saleebaana labadaba wuxuu yiri inta dhashiika ay wataan iyo hubkooda iyo ayagaba meeshaan ku xiranaya markaasaa wasiirka arrimaha gudaha xataa waa xiranaya buu yiri markaasaa la barbariyo la yiri ma wasiirkii amniga baryayo abgaarsan yihiin war meesha ay u aadeen uu yiri maaragtay wasiirka amniga iyo taliyaha boliiska ee gobolka Banaadir iyo wixii dhashiikayaal iyo hub ay wateen hadaa intaa qoryo ku foorar sida hubka ka dhigtay inaadeen waxay aadeen maaragtay Xamara telefoon laga wacay waa balcad hadda meesha la jooga balcad 7 kilomitir waaye Xamara Muqdisho telefoon laga wacay waxaa la yiri wasiirka maaragtay arrimaha gudaha wacaya wuxuu yiri shan qori oo ruuska si looga keenaya oo bacdoodii ku jiray iyo santuuqyadoodii hadda baabuur degdeg ah la soo saaro shantii la keenay santuuqyadii hortiisa lagu furay shantaadi qori waa ku aanaya leeri oo booliska hadda koor ay ciidanka ka qaateen nimanka kaliya cafi markaas yiri waa bixi kartaan waayahay marka wiilku waa wiil saas u kibray waaye oo maaragtay kibirsan waaye oo maaragtay Sanay Cabdulle la yiraahdo gaashaan la dhex waaye waa nin oo maaragtay aniga xataa waxaan xasuustaa markaan boondheere markay nimanka cadowga soo qabsadeen ayaan boondheere dadkii ka dagaalamayaan ku jiray guutada koowaadan waxaan ka ahaa baanduule cadowgayaan xoogaa yar riixnay afar sadar jiinaan geynay kabacdina sanaadiin rasaasan baabuurta laga soo dejiyey waa la furay rasaasta ninka taliyaha qaybinaya askarta hadii kale waa la hadayaa oo rasaasta waa la gataa rasaastii anoo qaybinaya ayuu Sanay Cabdulle waa yimid markaasuu santuuqii aan rasaasta lagu qaybinayay ayuu lufta kor saaray wuxuu yiri wax rasaas oo la qaybinayo male waa hadda taliyihiisan ahay ugu baanduulo guutaan ahay asagana taliyi horin waaye waxaa yiri warsee waaye wuxuu igu yiri laftayda rasaasoodaysi waxaa yiri war laf rasaaska uma bixiye waxaa lagu bixiyaa unug unug iyo koox koox iyo horin horin intaa xukuntida horintaada
tiradooda waa aqaanaa, liiskoodi waa hayaa min maalin dagaal oo min 120 xabadood aan gacanta kaa saaraya. Cadowgiina xabadda waa socotaa, ciidanku haddeen rasaasta degdeg hadda aana loo qaybsan, rasaastu waa dhammaanaysaa. Raac hore 4 darjiin aan maraynaa, suuq bacaada rabnaa inaan qabsanno. Waxaan yiri nio balistaji maaragtay nin abgaal oo aniga maaragtay saaxiibka ahaayo sarkaal kulliyad ka soo baxo diyaarsan ahaa, maana sanay cabdulow ah jaahil waaye, wax iskool dagaalla kama soo bixin, ciidan ma yaqaano, wax uu yaqaano male, waa iska maleeshiya oo gaashaano dhexlisiyey. Nin abgaala soo booday oo iskula fiihiin baa ku yiri radiga santuuqa lufta ka qaado yiri. Ninkii ayuu qori ku foorariyey, wuxuu yiri kan maskiin waaye, anuu sheegaya kan ma dilaayo yiri, laakiin adiga wallahi haddaa mar dambe hadisi waa ku dilayaa. Ninkii abgaalka ahayaan ba u baqay inuu dilo. Waxaa yiri nio raalli ahow, laftaada meeqa waaye? Intaas laftiisa intay tahay oo rasaasa ayaan siiyey si dagaalka loo sii wado, haddii kale ciidanka igaa jabi lahaa. Marka ninka sanay cabdulla la yiraahdo waa nin noocaasa waaye. Ninkaas sheekh shariif ay iskula fiihiin xalay 25 ilaa 50 ayaa dadku kala sheegayaan, oo baabuurta dagaalka tekhnika ayuu magaalada Muqdisho soo geliyey oo diyaar u ah inay maaragtay dagaalka ugu horeeya oo waqtiga la qaadi doono god knows ilaahay og la qaadi doono ayuu u diyaar garoobayaa. Marka maaragtay xaaladaasa magaalada Muqdisho ka jirta, hal diyaar garoobo dadka oo aan muhiimka ahayn oo xamar wax shaqaa iyo waxba aana ka haysan maaragtay hasii baxaan, maaragtay dhulkii haska sii aadaan. Maanaa xamar hadda wax yaala male, waqti doorasho waaye. Iskoolada waa la xiray, ninkii iskool dhiganayay aniga xataa ilmayga iskoolada waa loo soo xiray, 15 maalmood iskoolada waa la fasaxay. Hadday ilma iyo wax idiin joogaan, xataa ilmihiina maaragtay waa dhoofsan kartaan oo wixii aan muhiim ahayn magaalada Muqdisho ka saarta. Hadhow bay tiraahdaa liima degin, kuwa oo aaminsan inaanan maaragtay qoyska aanan wax jira aan u sheegin, maaragtay qoyska wata dhibicdii dhacday waalidiin sheegaya si aan u diyaar garowdaan. Meesha diyaar garow waa rabaa dagaal, diyaar garow kama soo haro, weli arinta qabiil ay maraysaa. Maana hadda maxay idin kaga sheekeeyey wasiirkii arrimaha gudaha ayaa wiil wuxuu yiri laba dib laan u xiraaya haddaanan 5 qori oo sharci darra ah, booliiska lama ogolaa qori sharci darra magaalada lala marayo. 5 nin oo laftiisa qori magaalada la marayso laga qaaday, ayuu yiri taliyaha qaybta booliiska oo saleebaana iyo tale wasiirka amniga oo habargidira labadaba wuxuu yiri qofkii oo dhan intuu ka dhigay. Maana nin saas u kibirsan waaye ninkaas sanay cabdulla la yiraahdo, marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninkaasa hadda ugu khatarsan oo maata sheekh shariif ninku ku dhaaranayo waxa hanjabaada ugu weyn oo hadda hawiyaha ay wadaan habargidirta. Waxaa moodaa in ay xoogaa yar ra-iisul wasaaraha ku qanacsan tahay, oo maaragtay ra-iisul wasaarehuna hadda markuu dhuusma reeb tagay macnaha jidad iyo eraboore iyo waxba u ballanqaaday xoogaa yar ayaga maaragtay. Waxaa moodaa in xoogaa biyo lagu shubay oo xoogaa yar ay maaragtay ra-iisul wasaaraha ay xeerinayaan iyo dowladnimada oo ay ra-iisul wasaaraha ka leexanayaan moodaa. Laakiin meeshii oo xaafadii shalay oo musharaxiinta ay deganaayeen oo la hareereeyey gebigeeda ceer iyo saleybaana degan, macnaha ciidankii tegey haddii qoryaha loola soo bixi lahaa shalay, ciidankaas halkama soo fiigi laheen. Waa meel khatara waaye, zoonahaasoo dhan waa zoobe markii laga soo tago ilaa iyo xaafadda Madiina. Intaasoo ka Madiinada shishe ayaa afgaal daawuud degan yihiin oo cumar filash qabiilkiisa degan yahay. Inta ka sokaysoo dhan ilaa eraboorka agagaarkiisa wixii filooyin eraboorka ku wareegsan waxaasoo dhan ceer ay qabsaday, iyo guryihii bangiyada iyo waxaasoo dhan waa wada ceyr miiran waaye iyo saleebaan. Marka shalay haddii laysku dhici lahaa iyadana khatarteeday lahayd. Maaragtay waa iska khamaar waaye hadda magaalada Muqdisho waxa ka socda. Marka xaaladda ugu dambeysa waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.